waxaan aad uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigaayo oo hay-ado sharci ah la marinaayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay, ma suurogal ah hay-ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah, maxaa yeelay iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afkarad siyaasadeed ku yimaadeen, waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabku codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan u sii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afkarad siyaasadeed oo dhammaan dadka soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afkaran jireen. Hadba marxaladda la marayo, Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxaddeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaalo sokeeya, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin. Waa mahadsantiin.